awada waxaan u ballansanay in dood furan oo daarood hawiyad dir raxweyn iyo beesha shanaad ay ka qayb qaadan karaan qofna aan lagu caburinaynin labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga dooddu waxay ku wareegaysaa gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022ka hadii Ilaahay uu ka raali noqdo balse waxaan idin dulmarayaa wararka meesha ay marayaan beytariga cabaysta